taas waa inta warbixinta aanan meesha ka hayay. Nimankan labada nin ee la qabtay, nin ka midi waa dadka dhisay, waan ku yidhi dekedda Garacad, waxayna u yimaadeen tradecraft espionage oo ma garatay shaqaalaha kastamada dhismaha barnaamijkaas oo dhan bay rabeen inay ma garatay meesha u yimaadeen Hargeysa, marena ay dad uga qorteen in ay debrief gareeyaan. Si kasta oo suuqa kada berbera loola wareegi lahaa ayuu targetka ugu yahay hadda, ama ha noqoto shipping lineska, ama ha noqoto xataa imiga waxay dagaalku bilaabeen inaad si fiican haddaad biiryaha ugu jirtaan berigan ee alaska. Nimanka ingiriiska ay leeyihiin hadda soo degay, oo ethiopian iyo ingiriis ay wada leeyihiin beriga, hadda dagaalku ku bilaabay maalintii la saxeexay heshiiska, in ay saxeexeen ayay dagaalkaas ku bilaabeen. Ilaa hadda dagaalkaas raggaas ku socdaa. Waxa weeyaan marka cid kaste oo dekedda berbera businesskiisa in ay sida u fariisin lahaayeen, ha noqoto kambani, ha noqoto shaqaale, ha noqoto magarati gudaha iyo ganacsiga gudaha iyo cidda kasoo degta, sida ganacsiga ugu xidhi lahaayeen, dekeda kale ugu sameyn lahaayeen. Intaaskuna gurubyo badan weeyaan, kow gurubka farmaaco iyo magarati qadar iyo kaga yimid oo dhibaatada hore waday, niman Chinese oo la sheegay hadda in ay ma garatay iyaguna sida sidamka Somaliland oo dhan inay fariisiyaan oo gruubka qaybta ka ah, adu labada qaybood waa la sheegaa. Haddaba labada nin maadaama ay taariikhda leeyihiin, waxaa la isku hayaa hadda. Anigu waxaan is leeyahay maalaha waxaad ii sheegtaa dee liig baa jiray, maalinta dido adiga arkay liigu waxa uu ahaa in ay ma garatay this kind of trusting egg league wuxuu ahaa in I don't know how to put this in ninkan kulmiyo la yiraahdo ay Somaliland wax ku ka sheegay eeg hadda midiyaha la soo geliyey oo cadayntii oo si kale u taala ayaa la keenay. That's what magaratay Somaliland uu rabo in aynu u qaadno dhanka sida u fahino. Laakiin ujeedada liiga loo sii daayay waxay tahay laleeyahay magaratay waakan cabdiraxmaan kurbiye wuxuu wax ka sheegay Somaliland, kiiskaasaan ku haysana. Anigu waxaan isleeyahay nimanka imaaraatiyiinta ayaa gacan ka siiyay Somaliland labadaa nin informationkiisa la dhiibo, maadaama dagaalka hore ay qeyb ka yihiin, dagaalka Garacad ay qeyb ka yihiin. Allahuma sali calaa maxamed. Ninka United Nationka ah oo training badan soo siiyey informationkaasi uu hadda rabeysan dhaba yahay in ay qeyb ka yihiin. Gruubo badan baa marka haddaba meesha isku kaashanaya. Qolada Maraykanka iyo waxaan waanu iman doonaa, laakiin Somaliland waa laga caawiyey nimanka in informationka la siiyo. Hadda xaas bay ku jiraan. Sababta loo xidha maxay tahay? Aftaqa nimankan waa yahay Hargeysa, miyay dhex joogay mise safar baa ahaayeen oo waxba qabtay, transport qabtay? Somaliland inta aanan u koogahay rag badan bay qabataa, laakiin marka hore ay dalka imanayaan qaarkood way ogtahay ma qabtaan airportku iska soo daayaan. Ujeeduna waxa weeyaan si loo fahmo cidda ay contact la leeyihiin iyo waxa ay rabaan inay qabtaan. That's the whole point. Waa la soo daayaa airportku, waa la iska soo galaan, gudaha markay yimaadaan ay howluhu ka dhamaystaan, marka ay sii baxayaan oo kalihaata ayaa la wareega. Marka some of them ama badankoogu inta aanugu isleeyahay waa ogahay waa ujeedadaas. Ka dambeysa marka raggan way yimaadeen, gudaha yimaadeen, waa isoo galeen, ma garatay information kuna horena way yimaadeen, serfeyeriska berbera way hayar gareeyeen, shirkadan ay hayar gareeyeen, shaqaalay hayar gareeyeen. Waxaad ii sheegtaa oo ay kala wareegayeen dekedda berbera, waxaad ii sheegtaa barnaamijkaasi inay ku jireen oo xogta ka badan. Hadda interviewga marka lagu xiro Somaliland, badanaa telefoonkaaga waa lala wareegayaa, robert waxa computer hadaad haysid waa lala wareegayaa, all that information. So laba siyaabood weeyaan in dembi ka weyn lagu soo qaado oo maxkamad iyo dagaalka ay geyso, dee waqti dheer lagu xidho, iyo siday u badan tahay oo possible ah. Anigu odhan maayo waa sidaa sidaa, laakiin oo possible in la sii daayana way badan. The whole reason marka qaarkood waxa la sameeyaa waa la screen gareeyaa, telefoonada la screen gareeyaa, computerkii laptopkii la screen gareeyaa. The whole point in la qabto
ujeedada laga leeyahay waxa weeye kaliya hadda in contactiskooga waxa ay rabaan iyo qorshayaashooda laga qaato la dhamaystirtay hadhow run la dhahdo Soomaaliland baad caydeen iminkana waxba way ku weynay so you good to go but at the end warbixintii oo dhan waa laga haystaa marka intaan ogayo inta xabsiga kulli marka dee maxkamad baa furmaysa waa laga yaabaa inay sii daayo oo dee ma garatay waxba way ku weynay dee ma garatay saas ay ahayd hawsha la yidhaahdo iyo in dembi ka weynba dee ma garatay marka loo soo geliyay laakiin hawshaasi iyo nimankaasi waxay ku xidhan yihiin garacad iyo halkaas ha cabdifataaxo waa aada iyo aada waxaad na siisay warbixin comprehensive oo qiimo badan soo dhawaada dhammaantiinba soo dhawaada nuuro iyo dee mar alla markaad shabaab aragteen un baad baxsateen wadankaba shabaab baa ka talisee ma qasli karo shabaab markaad maqashay baad nuuray oda jibisi ilaaido haddaad airbod ka hargeysa ka degto inta lagu qabto ayaa lagu oranayaa telefonka noo dhiib laptopka noo dhiib kabaha iyo iskuulka noo dhiib soo halka ay ashoo ka talisa somaliland ma garatay noo sheeg marka youtube ma garatay twitterkaaga infomationkiisa la qaato emailkaaga la qaato telefonkaaga la qaato xogtaas o dhan laga qaato waxa la odhanaya warti cidoo nin muwaadin oo ciidan kale iska sii daaya dee ma garata anigu waan ogay baan ku ihi inay shabaab meesha ka taliso maxaan ku yidhaa carre edeg rag badan ku leeday somalilan rag badan ku soomaaliya gebigeedaba haysato marka dowladda rasmiga waa nimankaa weeye nimankaa inay somalilan la hadashay toos wada hadal la furto halkii kaga warwareegaysa xasan oo undercover iyaga u ah waa su-aal runtii mudan in laga jawaabo laakiin warbixintii ragga lagu xidhxidhay aada na siisay warbixin caaqibo leyahay cabdifataax su-aashan adiga iyo nuure iyo idin wada weydiinaya hibe iyo soo dhawaada oo waxaan arkaya axmed oo gacanta taagtay soo dhawaada dhammaantiinba su-aashan ku weydiinaya waxay tahay maadaama oo soomaaliya operationada ku jirto iyo shabaabteedu in la mijaxaabiyo somalilan hadafkoodu yahay ma haboon tahay somalilan I don't think muuse inuu sameynayo laakiin dowladda muuse bedesha inay operationadan oo kala gasho oo maxaanku yidhaahdaa siday u kala tuuri lahayd soomaaliya iyo halkuu dagaaladu kaga imanayo inay de investment geliso maal geliso maxaanku yidhaha operationadan badbaadinta somalilan xamar tagto jubooyinka tagto galmudug tagto gaalkacyo tagto meelahan somalilan looga soo maleegayo dhibaatada in ay somalilan ay sida nimankan iminka somalilan yimid ee somalilan inay kala tuuraan businesskii xitaa la maray iyo tradekii in ganacsigii nashqada layska xado oo ma garanaysaa la blogareeyo oo shirkadaha somalilan heshiiska la gelayso maxaanku yidhaahdaa la hadido oo halkooda loogu tago sida imika shirkadan ingiriiska logisticska oo kale sidaad warbixintaada nagu siisay miyaanay lagama maarmaan ahayn sirdoonka investment in lagu geliyo oo somalilan ay political iyo diplomatic iyo siyaasiyanba soomaaliya ay shaksiyaad ugu yeelato somali desk la sameeyo somali desk qorshihiisu yahay badbaadinta somalilan inside somalia dagaalka laga soo galo xamar oo lasoo fadhiisto baarlamanka oo baarlamanka federaalka lasoo fadhiisto rag lagu yeesho oo jilib iyo jamacba rag lagu yeesho oo maxaanku yidhaha kismaayo rag lagu yeesho oo dee maxaanku yidhaahdaa aynu sida nimanka iyagu ay inoo soo dagaalka inugu soo qaadeen hujuumka dagaal waa laba dagaal oo midna waa kan muuqdo midna waa ka qarsoon baaba ka khatarsan somalilan ma la gaaray waqtigii ay maal gelin lahayd qeybteeda operationada soomaaliya ku waajahan si dee looga hortago waxyeeladan iyo hagardaamooyinkan iyo waxaan loo maleegayay somalilan waayo waxaad moodaa somalilan inay cooperate gelayso oo keliya hargeysa iyo burca iyo burame maxaa u diiday inay tallaabadan iminka ay qaadayaan qolyahani inay taas sameeyaan ta kale maxaa u diiday arrintan iminka for example marka la blogareyn inay berbera inay garaacad blogareeyaan iminka waxa lii sheegay xoolihii oo dhan in loo wareejiyey laascaanood xoolihii la iibinayay geeli iyo arigii hawdka laga keenayay iyo dekadiiba in laga rarayay loo wareejiyey garaacad business war baa bilaabmay ma
ما خلصا كريناها لكن يدك خوي عنو عرقتي دنيو of course تو عرق إن سيدنا سؤال لان تيو شو بدون ما هني وقصوا ينو كشقيه أديس وقصوا ينو كشقيه تشيكا وقصوا ينو كشقيه تشوتي وقصوا ينو كشقيه ما عرقتي إن ميل كستو تط سؤال لان جيس كريتشنكا أي كشوفان أميسنا هنيجو تط بدل على كاشن كرنامان توي تيران I hope إن السورتا كشوا ولي ما قانو NDAA gi sadan maalmood gudhihii waa in la saxiixada waxa ku jira in meesha laga saaro ciidow may kaga yar xigta ah thank you in NDAA ga hadda waxa ku jira in Chinese impact meesha laga saaro for Somalia explicitly sasa ugu qoran ee marka 31 December wixii ka horeeyo la saxiixaya finalka ugu dambeeyo baa la saxiixo ayaynu kala qaadanaynaa laakiin illa hadda waxa ku qoran waxa weeyaan in Chinese impact commercial laga saara impact marka lagu leeyahay waxa weeyaan mashruuc kasta oo China leeyahay gudaha Soomaaliland in laga caawiyo sidii meesha looga saari lahaa ama ha noqoto dagaalkii dekedaha ama ha noqoto arrimahaas ee sidooka iyo demokraatiga ee jabhadaha iyo cid kasto lagu tumo ama ha noqoto hubka magaratay in la aaminsan yahay in lacagaha iyo waxa gudaha soo siiyaan dagaalkaas ee training base Soomaaliland de qasab ay helaysa iyo benefits kale laakiin waa marka ay dealka Mareykanka uu soo gabagabo halka rajo badan ba ka muuqata waanan eegayna 31 December wixii ka dambeeyay Biden markuu saxeexo wuxuu saxeexa ee finalka ah oo maynu ka tusaale qaadanayna insha Allahu Rahman laakiin ilaa hadda qodobka wanaagsan baa ugu jira in lacag badan iyo farsamo badan oo lagu la dagaalami karo gruubadaas in meesha weynu ka helayna laakiin Cabdi Fattah aan walaalay in ka dhaxay laga doonayay like and how sure are you about the intel like percentage kuweynu Biden saxiixay intaanu saxiixin mid labaad jawaabti ma lagu sameynayaa ama waxyaabaha qaar ku dhiman ma ku daray qaar ma ka reebay ee nur horta aad ku salaamayaa in horta 100% Soomaaliland maaha almost malaha boqolal beech weeyaan ee magarat NDAA du waa difaac qaranka in Mareykanka oo dhan sanad kasta waa la saxiixaa in waa qodob iyo laba qodob iska afar qodob mar mar inay Soomaaliland meesha lagu sheegay kaga jirta laakiin waxa weeyaan already well drafted una ku qasbin yahay baa 23 December wixii ka horeeyay inuu final draft ma leed garay kara yes waxa laga yeeyaa afar qodob Soomaaliland been laga saaro waxa laga yeeyaa isidooda loogu daayo laakiin inta badan hadda waxa la isla ogol yahay oo baarlamaanadii labadii baarlamaanba soo baaseen waxa weeyaan waxa ii sheegtay afarta qodob oo ah Chinese iyo bagalatay group kaas impact ka kulay Soomaaliland laga caawiyo meesha laga saaro ee way imaraysa impact ka loo qoondeeyay xataa meesha uu ku jiraa $800 billion sanadkan for 2024 lacagaha inta badan benaganku sidoo u bixinayo mabaysis kasta buu sameynayaa ama meelo badan buu sameynayaa wuxuu kaga shaqeynayaa inta badan waa classified lama sheego laakiin guud ahaan lacagtii samkii uu baa ku yaala $800 billion marka uu saxeexaya 100% NDAA ga 31 December wixii ka horreeyay 100% uu saxeexaya laakiin finalka buu ka saari doonaa intii Soomaaliya ku jirta 2021 kii waxa dhacay in ay suurtagal weeydii waa kii markaa ugu dambeeyay laga saaray Lord 2022 iyo kala Lord 2023 ga 2023 ga markaa haddana drafting ku sanad koodan wuxuu bilaabaa bisha 6aad ilaa iyo December oo kan 2024 ka markaa bal kan 2024 ka aanu eegayna waxa laga yeeyaa hadda hadii uu ku fail garoobo 2024 ka in still drafting kan 2024 ka ee 25 ku loogu tala galay oo laga bilaabi doono June isna 2024 la bilaabi doono in hadda Soomaaliland loogu soo celiyo haddana sanad kasta waa gratisaas ay ugu jirto oo magarata ay deesaa loo sii wada laga yaaba marka in xildhibaan in safiirka Bashir Sheekh Umar Goodno waxa ka yimid Marisora ka hadlay arka sharxay 200 oo xildhibaan ayaan support kooga helay wakiilaha oo ay Taiwan naga caawisay marka we don't know waxay u goynayaan in uu Biden markuu saxeexay waxaanu eegaynaa in meesha laga wada saaro iyo in wax noogu jiraan haddii wax noogu jiraana sharciga uu weeyaan jeedo ruuxa ku xiga marka appropriation ka ku xiga oo budget kii qaabkii wasaaradda difaaca ay iyo negotiation kii la galayaa deeto waxa anigu warbixin aan ku maqlay waliba warbixin aad dowladda Soomaaliland qayb ka mid ah ama u dhow gudaha ugu jirta in wada hadal Mareykanka u socda hadda Soomaaliland waxyaabaha caqabadaha ugu weyn
تاجن ويهي دولد الصومالية مصحيحة ساحة مصحيحة ساحة سود ديجيتان كيسا عقبضوا يبقى بوينت كاك تاجن ونهي الصومالي لو يدي دي كيبال الشيغية محيكو بدلان ايان ما اعتراف هديو اعتراف كين واي مرايكو محا افرن سكن افرن سكيو انو سكيورتي الصومالي لان اردان دمان القادو خاص ما سمعين يا مرايكا كو we still don't know لكن وده هذا النوع عاسا سعود قضى بضع ساعني قال ليه تاوتي واحد كله اللي يقولي إن اللهم صل على محمد إن اللهم صل على محمد إن مرايكا كو قضى بحال شرط بصورني شرط قاسو أح سمال لان هدو سود دقايو إن او كل دي سود دو او عيد لبعض عيني سو لبين كريم او اما تشاينيز اما يوروبيان اما عيد كان آن لغا كيني لغا دو كيني لكن اكسكلوسيفلي وحي وهشيش لغاري سومال لان او قطبيت او نقضى مرايكا با سومال لان دقين عيد كان لما دقين ولا راكيا ولا عيد كان وضع كتير مش هاد كاز دولة سومال لان او كوين يهي وحينا تشعليهين وحا او بادان ايكا كوسن كران ايكا قادة كران مركا نيغوشيشنس و ادقي هبا ليقول difficult negotiations و secret negotiations وينا سعودان تاس ورا هير قضى كلاوادا مقلينا وحويان داد بادان او اد وكالتان هاي لغيش يهي لابدال او دل او يوروبيان يهي دلنا او افيان يهي يغونا ان اي ان افر كيان سومال لان نيسو دقا يغل لما حدال مادام او مرايكا كو حدا ميشترو arin ka baray ka kumarka oo gabagabo u baacid kale loo jeesan kara hadii ay Soomaaliland suurtagalays marka qodobadaas oo dhan baa waxa hoosta ka socda oo yahay wax ka suurtagali doona Allah iyo calaamay wada burburi dooraan waxba ka suurtagali doona waqtigiina isku geyna walaal laakiin Cabdi Fatax laakiin shaasha 64 million dollar